xidhnow badda cas 2040. Warsaha fudeed kasoo baxay xafiiska aqalka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu wareegtay madaxweyne xil magacaabis iyo ka qaadis iyo waliba isku shaandhay ku sameeyay xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Qoraalkan oo nuqul ka mid soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka badda cas ayaa lagu yidhi wareegtay madaxweyne ujeedda xilka qaadis ku socota Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda, ku socota Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ku socota Cismaan Aadan Jaamac, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ku socota Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, ku socota Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, ku socota Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda horumarinta maaliyadda. Sida la socotaan, xilka qaranka ayay sunniyiisa tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta ay idinka qaaday xilalkii aad qaranka u hayseen, waxaan idinka mahadcelinayaa muddadii dheereed aad dalkiina u soo shaqayseen. Warqadda ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi ujeedda xil magacaabis markan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkani, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiinta u magacaabo xilalkani. Xasan Cali Gaafaadhi inuu noqdo wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Cige wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Siciid Sulub Maxamed Xuseen wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Saleeban Yuusuf Cali Koore wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, Maxamed Muuse Diiriye Wacays wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mustafa Maxamuud Cali Bile wasiirka wasaaradda cadaaladda, Liibaan Yuusuf Cismaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mahdi Cabdullaahi Cismaan Maxamed wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Cabdullaahi Maxamed Daahir Cukuse la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Allah mahadle. Warqaddan ayaa waxaa ku saxeynaa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Isku shaandheytan uu madaxweyne Bihi sameeyay ayaa kusoo beegmaysa xilli muran cakiran uu ka dhex taagan yahay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliland Cabdisamed Cali Axmed. Telefishinka badcas Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo sigaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo ku diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.